muddo dheer dadka magangalyo doonka ahi waxa ay master u arkayeen marin sahlan oo loogu gudbi karo dalalka reer galbeedka maadaama uu dalkaas ku yaalo goob istaraatiiji ah isla markaana xeerarkiisa socdaalku ay sahlanaayeen Soomaali badan ayaa dalka rajab biday wixii ka dambeeyay sanadii 1990kii waqtigaas oo dagaal sokay ay Soomaaliya ka bilowmeen laakiin qaxoonti badan ayaa hadaba ku go'doomay muddo dheer Masar joogay iyadoo qaar kalena gabood falo loo geystay Maxamed Xaraare ayaa la kulmay qaar ka mid ah gabdho ay ku xogsada Masar oo dhibaatooyin ay u geysteen dadka ay u shaqeeyaan magacyada saxda ah ee gabdhaha la kulanay waa la qariyay Sameel yar oo xuriiri oo gooni ah ayaa liisii xini oo aqal ahayn oo sida dhinaca balkoonka oo kale cuntada madbaxa ayaan ku cunaa oo ciish baa liisii jiray cuntada ayagu sameystaan ma sii aan baday leeyma siinaynin talabaad markay ii yaarayaan deeqadaama bay igu yoodi jireen waa nolosha ay ku nool yihiin gabdho badan oo qaxooti ah oo ku xogsada dalkan Masar horta maalintii ugu horeysay gacantu inay bilaabato dhiriga iga gubtay ahayd oo dhirigii bay igu soo tuurtay ahayd aan shaqaynayo dhirigii baan iloobay dhirigii baa gubtay oo igu jiiday marka inaan kala meesha joogtay intii baa iga celisay asli waa 22 jir waxaana ka mid tahay Soomaali badan oo dalkan u timi inay ka helaan nolol ku meel gaar ah ama inuu dalkan u noqdo buunda ay uga gudbi karaan badda Mediterranean-ka. Qof farta gajoon ah awoodi karaan ishan silkada ma shaqaysan karaa garaadkaaga ma kula taasas. Ayaan ayaa iyana sidoo kale la kulantay dhibaatooyin adin iyo aragba waxyeeleeyay. Saliid ayay deerisay markay deerisay kulayl ka dhigtay iyo maxay ahayd igu tii saliidda ay eeg. Ayaa iga dambaysay had dambaysayna bisi biyo ka shubtay markay saliidu ku daadanaysaa anay ugu daadanaysaa Soomaa intan iga daatay waa caabi baday hadaan caabi baday waa ooy markan soo orday dari darajadan ka soo dhacay lugta saa ugu dhigtay caadi calaaduna saa soo qalaam marmaday tan farto waxa noqotay sanadkan hay'adda qaxootiga UNHCR ayaa sheegtay in ku dhawaad 7,000 oo qaxooti Soomaaliyeed ay diiwaankeeda ku jiraan tira kale oo inta ku dhawaanay hay'addu diiwaan gelin ayaa ku nool magaalada Qaahira waxa ay qarkood wajahayaan cabsi gelin joogta ah isee talabaad waxaan ku cabsiin jirtay waan ku tarxiilin waan ku kaxaynin wadanka oo askari oo xaaban kuugu yaari adu waxay siday ahaataba cidiga soo saartay waan waayay markii dambe habeen habeen kamida ayaan ka baxsaday taksi baan isku soo raacay habeenkii in taksiga isan ugu lahaa suuq al-Ashir igee ayuu ugu keenay habeenkii ugu dambeeyay ugu booda bariyay bay la dhacday habeenka gabood falla ayaa loo geystay qalbiga ayay ka gubanayaan kama sa hadli karaan dumar badan oo qaxooti ah oo ku sugan dalkan kana shaqeysta waxay si joogto ah tacadiyo ugala kulmaan dadka ay u shaqeeyaan in badan oo aan la xiriiray waa ay ka gaabsadeen inay nala wadaagaan dareenkooda cabsi ay ka qabaan in la bartilmaameedsado iyo in la tarxiilo awadeed dhibaatooyinka la soo gudboonaada jaariyadaha Masar ka shaqeysta maaha kuwa qarsoon waxaan la kulmay kayf iyo ibraahim oo ah dhallinyaro filimada sameeya oo gacanta ku haya filan ay ugu magac dareen caaliya oo ay doonayaan inay bulshada u bidhaamiyaan tacadiyada ka dhanka ah haweenkan filinka waxaa sababay inaa igu dhasho maalinkaas waxaa arkaa dad oo dhibaato la soo kulmeen gabdho shaqaynayeen oo dad u shaqaynayeen oo dhib la soo kulmeen mise wax ku dhaceen mise xaalada la soo dirseen xunxun oo kasoo gaartay dadka ayaga u shaqaynayeen marka filinka waxaa ugu talagalay labada dhinacba in laga arko yani dadka loo shaqaynaya inay arkaan qofkii shaqeynaya inuu arko suu uu xaqiisa u garto yani qofkan ugu dagaalama xaqiisa qofka kale markuu arko ugu naxariisto ogaado qofka qof bil aadan inuu yahay yani uusan ahayn alaab mise mashiin aad ku shaqeynaya ma fahmaysa Qaahira waa magaalo qurxoon oo leh taariikh iyo ilbaxnimo qadiimi ah laakiin waxa ku dhexnool qaxooti badan oo ilmadu ka qubanayso kuwaas oo aanan rajo cirsi iyo caawimaad midna haysan Maxamed Xaraare BBC Qaahira BBC-du laba jeer ayay la xiriirtay dowladda Masar inay sharaxaad ka bixiso tacadiyadan iyo sida ay ula macaamilayaan ilaa iyo imika wax jawaab ah kamaanu helin.